نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. القصص النبوي قسوينك نبيذا قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. حسنا مركي وألكو يري عيسو وحانكو قادي دونا أو كوركو غصو ديجي دونا حق يغا وسمد سراء أو كابري يلي دونا هذا الكبينتا إنو عيسي هاي ويلك علي middaas oo ay yiraahdeen kuwa gaalobay waxaan ka yeeli doonaa kuwa ku raacay adiga kuwa muwaahidiin ah oo alla kaliya caabuda iyo kuwa ka sareeya kuwa gaalobay ilaa iyo maalinta qiyaamaha dabadeed waxaad u soo noqon doontaan xaggayaga markaasaan idinku kala xukumi doonaa arrimihii aad isku khilaafi jirteen sida laga soo wariyay ibnu abbas allaha karaale noqday wuxuu yiri markii alla doonay in ciise calayhi salaam uu kor u qaado ciise wuxuu u yimid asxaabtiisa uu guri ku sugnaa waxaa la sheegaa inay tiradoodu ahayd 12 halka ay warin kale leedahay waxay ahaayeen 17 wuxuu ku yiri ciise iyagii waxaa idinku jira kuwa igu gaaloobi doona 12 jeer kadib markii uu qofkaasi i rumeeyey dabadeed wuxuu ku yiri haddaba kee baa qaadanaya muuqaalkayga oo kale oo diyaar u ah in la dilaa halkii aniga layga dili lahaa oo gaaraya darajadayda oo kale saawiil aad u daayaraa ayaa markiiba soo booda oo ku yiri aniga markaasuu nebi ciise ku yiri iska fariiso adigu isla su'aashii ayuu mar kale ciise weydiiyey raggii waxaa mar kale soo booday isla wiilkii kolkaasuu ku yiri haddaba waa adiga markaasuu alla weyne u ekaysiiyey ciise wiilkii ciisena calayhi salaam waxaa loo qaaday xagga sare ee samaawaadka ah isaga oo laga saaray saqafka kore gurigii uu ku jiray muddo yar kadib yahuuddii doonaysay inay dilaan nebi ciise calayhi salaam ayaa gurigii yimid waxay markiiba gacanta ku dhigeen wiilkii loo ekaysiiyey nebi ciise kadibna waa ay dileen oo daldaleen warin kale ayaa waxay leedahay alle wuxuu ciise u ekaysiiyey intii guriga kula sugnayd oo dhan saa markii yuhuudda ay yimaadeen gurigii waa ay ku wareereen waxay ku dhaheen dhammaantiin waynu idin wada laynaynaa haddii kale iska soo saara ciise saa nebi ciise ayaa ku yidhi asxaabtiisa yaa ka iibsanaya goob ama meel ka mid ah jannada waxaa markiiba u baxay mid ka mid ah raggii halkaas joogay iyaga oo dilay kadibna daldalay intaas kadib waxaa la sheegaa inay u kala baxeen 3 koox koox la yidhaahdo yacquubiya oo rumaysnaa inuu ciise isaga laf ahaantiisu u ahaa alle oo uu dhex joogay intii uu doonay dabadeedna uu dib ugu laabtay hawada sare koox kale oo la yidhaahdo nastuuriya waxay rumaysnaayeen inuu ahaa wiilkii alle oo uu la joogay intii uu doonay dabadeedna uu dib ugu laabtay hawada sare laakiin kooxda 3aad waxay ahaayeen mu'miniin waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa addoonka alle iyo rasuulkiisa ee uu la joogay intii uu alla qadaray dabadeedna uu rabbigiisa kor u qaaday intaas kadib labadii kooxood ee gaalada ahaa waxay isugu tageen kooxdii muslimiinta ahayd iyaga oo wada laayay markaasay diinta saxda ahayd ee islaamka ahayd ee uu baray ciise calayhi salaam baaba'day ilaa uu alla soo diray nebi muxammed sallallahu calayhi wasallam oo dib u soo noolaysiiyey diinta saxda ahayd وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله
وما قتلوه وما طلبوه ولكن شبه لهم هذا الكودي أها كبرك إيفانك وأي كدهين وحين دلن مسيح عيسى ويلك مريم رسولك الله عليه السلام لكن ما إيسان دلن من دلدلن أي سورة عيسى باوحا لو ساري ننكالي أو لو شابهي ومكر الله والله خير الماكرين أيغو قالدو ويهود وحبي قولين يعني إني دلان عيسى عليه السلام ألنا قرشا أيو سميسي سداسي أوكالي ألنا وكان أوناكسن إنت وح قرشيسا نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين القصص النبوي قصوينك نبيذا